magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Caasimadda ayay ahaan jirtay muddo haatan laga joogo 100 sanado qiyaas ahaan. Dawadayaal, magaaladan waxaa ka muuqata xadarad badan, waxaanay ku horeysaa dhinaca wax soo saarka. Waxaa ku taalla dekedda ugu weyn ee waddanka Sweden iyo sidoo kale airport-ka labaad ee waddanka Sweden. Dhanka kale, magaaladan waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliya oo waqtiyo kale. Inkastoo aanay si toosa ila hadlin sababo Chaniska markaasi ay haysteen dartood ah, waxay ii sheegeen in ay soo galeen Soomaalidu 80-aadkii iyo wixii ka dambeeyay. Soomaalida ayaa xaafado fara badan oo magaalada Göteborg ka tirsan deegaan oo iyagu ugu badan dadka xaafadahaasi. Waxay ku haystaan shaqooyin kala duwan oo ay nolol maalmeedkooda kala soo baxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan joognaa magaalada Göteborg ee waddanka Sweden. Asxaab fara badan ayaa halkaas nagu soo dhaweysay oo si wanaagsan noo martiqaaday haba ugu horeeyo. Saleeban Cabdixasan oo si weyn noo soo dhaweeyey iyo Cabdirasaaq. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Hudheelkani wuxuu ka mid yahay hudheelada waaweyn ee magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Bal hadda waxaynu eegaynaa hudheelkan oo aan xalay deganayn ilaa shalay. Idinkuna waa nala arkaysaa.